subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Habeenkaas shaqaanka imaaday, jeebkaana gacanta igu jirta furana waa watay. Ha, sidoo kale telefoonkayga battery la'aan u noqday aniga yab. Saqda dhexeen ahayd saacaddu waxay ku beegnayd 8 saac oo habeenimo. Waxaan sameeyo garan waayo saaxiibkii ayaa rabay inaan waco laakiin ma awoodo. Ugu dambeyn waxaa arkay nin dhinaca taagan oo dhar madow xiran. Markana muxuu ah talow? Bis, ninkan wuxuu igu yiri waryaahe xilligan yaa ku yiri waddada mar? Caawan ku dilayaa meelaa galleed sii qodo. Ha, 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 ninkaana neefsasho bilaaba. Ninkan neefsanayana muxuu ahaa talow? Ani wadnaha zaid ii. Meeshana waxay ahayd waddo gawaari badanaa maraysay. Ugu dambeyn waxaa isiri bal taleefankaada haddana fiiri inuu daarmay. Waaweey 1%. Bis sinka maxaa sameeya talow caawa xaaladdu waa xumaatay. Ha, taleefan dab la'aanna maxaa ii soo qaada caawa? Ninkaana wuu isu daba socday. Anigana waddada dhinaca kale gooyay. Ugu dambeyn waxaa islaawo ka hara laakiin igama uu harinbo isoo daba socda weli. Ha, waa soo jeestay waxaan ku yiri warheedhe aan dhaacyo xunka booliiskan ku waca hadda iga hari weydo taleefonka ma fahmaysaa? Ee shaqo yeelanayo ha ikaa daba dhigaaday horta. Bis ninkaana uu igu soo dhawaaday maasku xirnaa wejigiisa dhan uu qarsoonaa lama arkayninbo. Ninkaana calaamado badana xabadka uga yaalay waxaa isiri maxanuunsan yahay talow? Neefsashadii ugu soo celi. Ha, ha, warkan muxuu la neefsanayaa talow? War maxaa iga baahantaa ani aan ku siiyaa? Wax jawaaba ma lahan. Waa shakiyay marka waxaa isiri kan bini aadan ma u ahanba xabayaan miyaa talow? Ha, ra maxaa kaa qaldanaaday horta? Gadaala u jeesta orodan bilaaba. Warkan wax loo sii jooga maaha iga leexo. Ninkaana wuu isoo daba socdaba igama hareen ilaa amarkiis mid kaloo looqa ku jira dhab isii saaxiibkiisuna ahaa. Warkaala wariyaa xaggee u ordaysaa? War saaxiibo maa iga qallaysaan, waa isbahaysateen miya? Dhab aliisii wariyaa xilligaana socotaa miya? Waxaa lacag haysadkeen? Caawa ku kala shiideyna cabitaana kaa dhiganayna xaggee galaysa? Dhab alisi wariyaa xilligaana socotaa miya? Waxaa lacag haysadkeen? Caawa ku kala shiideyna cabitaana kaa dhiganayna xaggee galaysa? Ruuxaa rabtiin qaata lacagtiida hantideyda kulli waa idin ogola. Mintidaanan kaaga caana maalaynaa wariyaa. Wariyaha $5 anaka jeebka noogu soo qaadanaysa maxaa noo malayse? War mindidaana caloosha ka gelinaynaa. Ha, war ii soo qabta mindida. Jub caloosha layga geliyay. War saaxiib sidaas ay yeelin. Dhulkan ku dhacay. Bis, waxay yiraahdeen warkan naga tuura buundada ku tuura balaahilaan. War saaxiib maxaa dhaca aniga qof bini aadana ahay ma iga qalaysaan? Waa suuxay. Cabaar kadib waxaa u maqlaba ninkii oo neefsanaya oo meesha imaaday, ilaan kuwan waxay ahaayeen tuugo kale. Bis, wariyaa wiilka maxaa uga baahantiin? Maskigiiu siibay, wuxuu ahaa nin shaariba leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wariyaahe, yaa tahay adigana? Isku keena sheeg bal. Ma anigaan su'aalahaasoo kale lii weydiiyaa, kuwaana aashataa lagu daadiyey. Ayagoo dhahay naftaaba ka sii baxaysaba. War sidaa maxaa noo yeeshay balaahelayo? Ha, aaday u xanuusteen dhulkii ku dhadhaceen. Bis, anigana waa soo naaxay. Ugu dambeyn ninkiina wuu baaba'ay. Cabeer kadib waxaa u imaada ambulance, anigana waa lii qaaday. Dhaawac badan ay gaaray laakiin
saxaabay layga saara waanu ku mahadsantihiin daawashadeenna. Hal maalin waxaan ku jirna fasalka. Wiilkan waxaa la yiraahdaa Axmed, wuxuu sameynayaa maadada la yiraahdo xisaabta. Ha, waxaa ka dhinneed 6 daqiiqo inaan bannaanka u soo baxno. Ha, macalimad, anaa aqaana jawaabta. Wiilkaana daaqadu ag fadhiyey, indhihiisa waxay qabteen waraaqad dhinaca taala sawireen oo u ekeed. Markaan soo baxno waan soo orday si qof kale iga qaadan. Ha, ugu dambe waxaa arkay inay tahay sawir gabar qurxoon. Maasha Allah, aad baan uga helay run ahaantii. Gabadhan indhaheeda buluug, niyadeedana waxaan ku jirtay inaan la kulmo gabadhan. Gabadhan aad bay iga dhex baxday. Macalimada weydiiyey, macalimad, ma taqaanaa gabadhan? Maya, wallaahi weligey maana arkin. Qof walba weydiiyey, ardayda ha dhihin, xitaa walaashii iska weyn, abaay gabadhan meel ma ku aragtay? Quruxley waaye, ruwaa waa la tuuray amaan dhacayo xunka, maxaa ka qaldan? Habeenkii markii la gaaray, gabadha sabirkeeda is agdhigay, waana soo seexday. Ha, anigoo jiifa waxaa dareemay daaqadoo laygu qaraacay. Waa waray, waxaan maxay intalow daaqadan ay igu soo qaraacay wax madowa arkay. Markaan soo istaagay, daaqada hor imaaday, wixina way baabeen. Naxdin aniga, habeenkaasoo dhan waa seexan waayey. Ugu dambeen waxaa isiri, war saaxiibo, gabadhan meel igu sheega ma aragteen? Ma, wallaahi weligey maana arkin. Hooyaday markii xaafadda imaaday waa weydiiyey, hooy, gabadhaana jeclaaday miyay dooni? War socowraa doqonow, shaqala'aana kuwasoorea wax ma baratid? Waa soo seexday. Habeenkii haddana daaqada laygu soo qaraacay. Yaab anna. Waan ka xunnahay wiilkan gaariga ku dhacay. Darawalka markuu soo baxay wuu ka gaari waayey. Sidoo kale sawiruu gacanta ku watay. Sawirkaana kii hore u ahaa oo gabadha markaan farahayda waa 3 markii horena 2 ahaayeen. Dilkiisa waxaa ka dambeysa gabadhaas laydgan oo saara aada u mahadsantii. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped.